midowga Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalka dabada dheeraaday iyo khasaaraha dadka rayidka ka soo gaaray gobolka amxaarada ee dalka Ethiopia. Wakiilka sare ee midowga Yurub Joseph Borrell ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in uu ka walaacsan yahay iska horimaad ka socda حد gudubyada xuquuqda aadamaha ee lagu eedeeyay iyo warbixinta 19 qof ee rayidka ah ee lagu dhaawacay gobolka amxaarada warbixintan ayaa muujinaysa walaac laga qabo xiisada sii xumaanaysa ee dalka Ethiopia tan iyo markii lagu dhawaaqay xaaladda degdegga ah midowga Yurub waxa uu ku biiray midowga Afrika gudiga xuquuqan la insaanka Ethiopia iyo gudiga wada tashiga qaran ee Ethiopia iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo in la joojiyo colaadda sidoo kalena dhinacyadu in ay xal ka gaadhaan arinta isku hayaan oo ah inay wada hadal miiska ay isku yimaadaan si loo soo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee waxyeelada ka soo gaadhiso dadka rayidka ah وفي عام وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة المالية سيدة سان سهل اي في سي بلاس حوالات تاج بانجيغا اي اديق اسقاسين تا او كو سورت قلينا يعينا صوماليا قيمة جاو كو سوبر الكفتير وافي اب كلاسو ادق ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا